بسم الله الرحمن الرحيم ظهرنمو وناكسان اخبارات كالريديو كل مية مانت يدين هايانا وحا وقوة وين مدحوين كوحيقين كهير شبيلة أولا شيقي إن أو مدح بنيي مامل كدورة شد مدحوين هير شبيلة مدحوين هير شبيلة على قود لاوي أو شراكيشة أم وشراكيشة أمي صوم كالاشري أما أنك مدحتو يدا هير شبيلة أي مقالة بلد ويني doorashada shada lix kursi oo kamid ah golaha shacabka oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Muranka doorasho ee ka taagan magaalada Garbahaare oo laga cabsi qabo in mar kale uu sababo dib u dhac ku yimaada doorashada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad oo xukun dilaa ku riday askari horey u dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka dawladda. madaxweynaha yahuudda oo safar ku tagay caasimadda turkiga iyo dib gabi ahaanba baabi'iyo xero ay degan yihiin qaxootiga baarma ee bangaladesh ku nool u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la dhuhur wanaagsan dhigaystayaal waa 49ka bisha 3aad ee maaj sanadka 2022 warkeena dhuhur Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray waxaana si wada jir u soo jeedinaya Umar Xabeeb Nuur iyo anigu ah Farxiye Xuseen Cali markana ku soo dhawaada dhigaystayaal warkaasi oo faahfaahsan madaxweynaha ku xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay in uu u madax bannaaneeyay maamulka doorashada Ali Guud Laawe oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha Hirshabeelle uu saraakiisha amisoom kala shiray ammaanka madaxtooyada Hirshabeelle ee beledweyne Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobaya kulan u dhexeeyay madaxda Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidanka amisoom ee ku sugan magaalada beledweyne ayaa maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee magaaladaas madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laawe Xuseen iyo ku xigeenkiisa ayaa kala hadlay saraakiisha ciidamada Djibouti iyo Ethiopia ee AMISOM ka socda doorka ciidanka AMISOM ay ka qaadan karaan sugitaanka amniga goobta ay ka dhaceyso doorashada iyo ilaalinta madaxtooyada ciidamada AMISOM ayaa la sheegay in haatan aysan gacan weyn ku lahayn sugidda amniga madaxtooyada iyo halka lagu qabto doorashada golaha shacabka kulanka ayaa daba socda kadib markii shalay milishaad hubaysan oo la socda qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta aqalka hoose oo diidan in dad loo xiro kuraasta ku harsan beledweyne ee afaafka hore ee xirada lama galaay ay kula dagaalameen ciidamada ilaalada madaxtooyada dagaalkaas ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca dad isugu jira shacab iyo ciidan intaba beledweyne waxaa ku soo badanaya milishaad hubaysan oo la socda xubnaha musharaxiinta kuwaas oo qalqal amni darri ka abuuray magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan dhinaca kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laawe iyo ku xigeenkiisa Yuusuf Dabageed wararku waxay sheegayaan in labada mas'uul ay isku fahmeen in kuraasta ay noqoto kuwo furan oo aysan jirin cid gaar ah oo loo xiro sidoo kale xogta ay keenin helayso waxay intaasi ku darayaan inuu baaqday socdaal madaxweyne Guud Laawe uu ku doonayay inuu dib ugu laabto magaalada Jowhar kadib markii la sheegay in xal laga gaaray isfaham waagii ka dhexeeyay isaga iyo ku xigeenkiisa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laawe Xuseen oo mar kale kulan la qaatay inta badan musharaxiinta u taagan 11ka kursi ee ku harsan beledweyne ayaa caddeeyay mowqifkiisa kulanka oo ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ee beledweyne ayaa ahaa kulan la qaatay waqti badan waxa uuna madaxweyne Guud Laawe uu mar kale u cadeeyay musharaxiinta inaan la xiri doonin kuraasta taala beledweyne kulankan ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inuu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la sheegay in musharaxiinta uu ka codsaday inay xaaladda dejiyaan isla markaana ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugitaanka amniga beledweyne inta ay ka dhaceyso doorashada waxaana la sheegay in iyaguna ay ka aqbaleen codsiga madaxweynaha iyaga oo sida la sheegay ugu mahadceliyey inuu ku adkaysto go'aankiisa ahaa in la galo tartan furan waad mahadsan tahay Cali doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray
guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya SID ayaa qabtay doorashada 6 kursi oo kamid ah baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya waxaana kursiga koowaad ee maanta doorashadiisu dhacday uu ku guuleystay Ahmed Madobe Nuno Maxamed oo ah wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka oo ku tartamay kursiga tirsigiisu yahay hob Eber 99 isagoona helay codad gaaraya 75 cod halka musharaxi la tartamay Cabdinaasir Ibrahim Aadan oo helay 25 cod Luul Ibrahim Umar ayaa yana ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay hob 168 ee xubinnimada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoona heshay 86 cod halka musharaxi la tartamay Nasteexa Axmed Nuur ay heshay codad gaaraya 15 cod Cabdi Salaan Cali Cabdi ayaa isna ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hob 167 ee xubinnimada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya isagoona helay codad gaaraya 74 cod halka musharaxi la tartamay Cabdi Maxamuud Maxamed oo helay 23 cod General Maxamed Sheekh Cabdullaah Ciiro taliyaha qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa isna ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hob 77 ee xubinnimada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya isagoona helay codad gaaraya 83 cod halka musharaxi la tartamay Cabdinaasir Cali Xasan oo helay 13 cod Cabdiqaadir Umar Macalin ayaa isna ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hob 186 ee xubinnimada baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya isagoona helay codad gaaraya 75 cod halka musharaxi la tartamay Cabdiqaadir Aadan Cali isna uu helay 25 cod gudiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee SID ayaa sheegay in todobaadka soo aadan ay soo dhameystiri doonaan 7 kursi ee ka harsan xilbanaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga dooranayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoona ka dhigi doonta gudiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu noqdo maamulkii ugu horeeyay ee soo gabagabeeyay doorashada baarlamaanka aqalka hoose Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle Radio Kulmiye magaalada Baydhabo Muurka toorasho ee ka tagan magaalada Garbaharre ayaa laga cabsii qabaa in mar kale uu sababo dib u dhac ku yimaado doorashada dalka Zakariya Maxamed Salaad oo ka tirsan KNN ayaa warkan faahfaahinaya iyadoo 6 maalmood oo kaliya ay ka harsan tahay jadwalka loo qabtay in doorashada xildhibaanada aqalka hoose lagu soo gabagabeeyo 15ka bisha Maars way aan ku guda jirno ayaa waxa qaar ka mid ah deegaan doorashooyinka ay soo dhameystireen doorashada kuraasti taalay qaarna wali waa ay wadaan qabashada doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka taasoo markii hore golaha wadatashiga qaranka ay ku heshiyeen in lagu soo gabagabeeyo 25ka bishii hore ee February balse aan waqtigaasi ku soo dhamaan doorashada xildhibaanada uuna jadwalkaasi noqday mid fashilmay deegaan doorashada labaad ee kaliya ee aan wali wax doorasho laga qaban waa magaalada Garbahaare oo ay yaalaan 16 kursi oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo khilaaf ka taagan yahay doorashadooda in ay ka bilaabato halkaasii iyadoo waqtiga ay ku ballameen madaxda dowlad goboleedyada dalka Ra'iisul Wasaar Roble iyo gudoomiyaha gobolka Baraadir uu yahay mid maalmo yar ay ka harsan tahay iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in doorasho lagu qabto magaaladaasi ay inta badan isku waafaqsan yihiin siyaasiinta gobolkaasi ka soo jeeda balse waxay ku kala aragti duwan yihiin sida ay doorashada kaga dhici karto halkaasii hoggaanka Jubbaland iyo siyaasiinta ka soo jeeda gobolka walaac weyn ayay ka qabaan dhanka amniga magaalada halka maamulka iyo bulshada gobolka ay ku doodayaan in la isku halleyn karo amniga magaalada Garbahaare loona baahnaan xilligan in qiimeyn lagu sameeyo dhawaan Ra'iisul Wasaar Roble waxa uu magacaabay guddi qiimeyn ku soo sameeyay xaaladda magaalada Garbahaare kuwaas oo magaalada Kismaayo kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe ku xigeenkiisa iyo qaar kamida odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo waxayna ka wada hadleen sidii halkaasi ay doorashada 16ka kursi ay uga dhici lahayd iyo sidii loo maareyn lahaa khilaafka jira maadaama uu yar yahay waqtiga ka harsan in doorashada lagu soo gabagabeeyo guddigan ayaana kulamadaasi ka dhacay Kismaayo kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyagoo la kulmay Ra'iisul Wasaar Roble waxayna u gudbiyeen warbixin la xiriira socdaalkii ay ku tageen magaalada Kismaayo dhinaca kale 7 bishan mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Garbahaare ee gobolka Gedo waxay shirkadaha diyaaradaha uga digeen in ay degmada geeyaan xubnaha guddiga qiimeynta Garbahaare ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya
محمد حسين روبلي سيدو كلا قربهاري وحا شلي كدعي بنا بحيا لوغا سوهر جديد قدق او مقعبه رئيسو لسار روبلي إن اي هالكا سيتاقان قدومي كوحيانك أمنيجي سياسة دقمدا قربهاري آدن السراد محمود عيا شاقي ان ديارة دي سوقا دا قدقا وحي كي ما دا مسولية دي دا ايضا قادي سو وحا سيدو كلا شاقي ان قدقا او يهي مد شرعي قبال مرسان اسلامر كاسنا اي سن اقبلينين ان قربهاري اي تاقان قدقاسي وعانا وصيدو كلا تلمامي ان مقالدة قربهاري هورو لو قيمي دوروشو ينكنا لغو قبان كرو مواد قربهاري حرق الماهن قفك امانا يو يحبو كو امانا يشرعيه دو كو امانا وهنا عاد هاي عبدي اي سن عادينا هدي قف انسان بيانا السفر راعو معنيني اللي نسكير دي كرمجلتو انا الموقف كي وان شاقنا افوت كوميسيا يافو راه ابو وحي كجد دي سنة دي عن دعانت لقل عيد اللي ما دمت ولد غير غابانة انا قطع صدبا بكو مشغول ترين معنا قف دار وصباري ورن كليتي غابانة انا مجد هشيس كي فتري طوانكي سبتمبر إلا محو هاي كي لقي طوانكي سبراي محان كوراي فرصبادها وقارحان قرباري يو وسي محو هاي ولا لها وقوي ومثلا عيقا نفتر كوضا مركاز يفدح جريتي كلاك تودونان إلا كي وقدم بيئي او فضري طوانكي مي حمر روطة غتبي والرسالة وشيك دور كاها الشيء شيء باس على عبد وهرين لو قوله الشيء نمان موافق سارو قد قال قد قال وحا كامي ذا حملنا كامي ذا قد شوي انكس لكن شرعية ده هذا يتسع لان يهبك الله صلى الله عليه وسلم معها مشغل يهويك منايين انا برق قد قاس الوقت اللي صدري يسيد الله صلى الله عليه وسلم انت بغاي وحان دي دنهي مركة وحان وارغنا اينا اينا ايهين ومكر اي سندحات حتى نغون كرين لحي طبانك كورسي ايه قربهاري تالا قلاف كان او كتاقين يهي وعاقبت كلاو اهور تاقين ان دورشاد حلبانة دا قولاها شعب كاي كسور دماتو وقتي جي لوغو تالا قلاي ديبنا او سي ديگي كرتا دورشاد هادي قلاف كو او سي دانو سي تاقنادو حد با عباشاد دادكا كوردقان قبل كدو لح مالمود مالوغو حالين كرا مسال لغو قابان كرا دورشاد لحي طبانك اسي كورسي ديگان دورشاد لباد اي چوبلان بحاسي لغ madaxweynaha Jubaland siyaasiyinta kasoo jeeda gobolkaasi ee doonaya in ay maamulaan kuraasta 16ka ah iyo ra'iisul wasaar Roble isagu mas'uul ka ah arrimaha doorashooyinka abukaata Cabdiqaadir Maxamed Cusubleh ayaan hor dhignay su'aalahan shacabku khilaafka ka taagan deegaan doorashada labaad ee Jubaland ayaa walaac laga qaba in marka la dib u sii dhigi karto doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyadoo la og yahay in xilligan dalku uu ku jiro marxalad kala guur oo ka dhalatay dib u dhacyada ku soo noqnoqday doorashada maxkamada darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qaybta 72aad iyo maanta 4 waxay dil toogashada ku xukuntay xidigle حوغ محمد آذن محمد إساق كبرا أو هوري ودلي سركال كتر سناع إذن كدولة دبل حوغ محمد آذن محمد إسحاق أي لغوه لي إن ودلي لبحديق لحوغ محمد آذن سوفي أو كمد أها إذا مدى دولة الصومالية
xukunka ayaana maanta ka dhacay magaalada balada Xaawe ee gobolka Gado. Halka warkaasi aad kala socotaan waa raadiyo kulmiye. Madaxweynaha Yehuda Isaac Herzog ayaa maanta magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga kulan kula yeeshay dhigiisa Recep Tayyip Erdogan. Warbaahinta Turkiga ayaa maanta baahisay in safarka madaxweyne Isaac uu ku tagay dalka Turkiga ujeedkiisu yahay in la soo celiyo xiriirka labada dawladood oo go'ay sanadkii 2008. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo arrimaha gobolka ayaa la filayaa in ay noqdaan ajendaha ugu horeeya ee wadahadallada maanta. Warka soo baxay xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa lagu sheegay in booqashadani ay muujinayso waa cusub oo markaas iyo in labada dalba ay ka wada shaqayn karayaan sidii gaaska dabiiciga ee Israa'il loogu qaadi lahaa Yurub. Safarka uu madaxweynaha Yuhuuda maanta ku taga caasimadda Turkiga ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee hoggaamiye sare oo Yuhuud ka socday uu ku tago dalka Turkiga tan iyo sanadkii 2008. Farxiye. Ugu dambeyntiin, Cumar oo dab xoogan ayaa baabi'iyey xero ku taala dalka Bangladesh oo ay degan yihiin qaxootiga dalka Burma. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in qiyaastii 2000 oo ruux oo qaxootiga Rohingya ah ay ku guriye beeleen dabka baabi'iyey xero la yiraahdo Kutubalonga oo ku taala koonfur bari ee dalka Bangladesh. Sidoo kale dowladda Bangladesh ayaa sheegtay in ilaa iyo 300 oo guri ay gubteen waxaana dadkii deganaa xerada loo daadgureeyay goobo ka baxsan. Faahfaahin lagama hayo waxa sababay dabka gubay xerada qaxootiga ee Bangladesh ku taala. Warkii dunidu way idin kala socoteen KNN-na aqyarta ina dhageysanaysay waa naga intaa.